كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون نريد أنت أن تشوفنا الشر يا خير بين لا يروي تحامل دونه dadku inta badan sharka imtixaankiisa ay fahmaan oo qofku markuu xanuunsado ama faqriyo ama amaan darra ku dhacdo ama mashaakil kala qabsado ama tijaaradu ka khasaarto ama waxaasi imtixaanka dadku inta badan wuu gartaa waana la arkaa dadka inta badan inay Ilaahay u soo noqdaan subxaanahu wa ta'ala markay dhibta la kulmaan dhanka kalena waa imtixaan caafimaadka xoolaha nabadda adduunka magaca maamuuska sultada kullu hada yana waa imtixaan kale ilaahayna quraanka wuxuu inoogu tilmaamayaa ambiyo labada imtixaan ba martay oo quraanku wuxuu ka warramayaa العصر الذهبي لليهود waxay culimada taariikhda ku tilmaamaan عصورتي الذهبية هيدا يهود صامرتي وعصور إلهي وكلميي دينتي مدحني ماذا يسوق والبيرتي وعصري طالوت كسر بلاب ميي النبي الله داود وقبتي مدحني ماذا كذب يسوق النبي طالوت يا نبي إلا تشوق إلا بيك على هاي لكن عصري النبي داود بإلهي يسوق دري النبي ماذا يا مدحني ماذا بقى كذبنا نبي سليمان وامتحان بلادن لقليي وإلهي ويديستي امتحانا سجد دبدي عدنا بقى انتو صلاة أما وقتي معرض صامري وحده دافيي أي ربي وحو ويديستي امتحان كان كوين لقليو بغرطويا أن عد أنا جاي قدام بيساوي عنطمن إن لقوا اتحامه تيبا لسيي dabeetana wuu ku guuleystay imtixaanka markuu ku guuleystay ilaahay quraanka wuu ku amaanay waxaana alla ku tilmaamay ni'mal 'abdu innahu awwaab ilaahay ku tilmaamay ni'mal 'abd doon fiican inuu yahay doonkii uu fiicnaa oo noqosho badan quraanka ilaahay anbiya kale uu tilmaamo imtixaama oo dib lagu imtixaamay iyana waa rusul waa anbiyo quraanku nabi ayub wax kale inoogama sheegin imtixaankiisii mooyaane nabi ayub Allah imtixaamay oo imtixaankiisu xanuun yahay sunnadana culimadu waxay tilmaamaan axaadiis ay sugaan inuu 18 sannadood u bukay isagana ilaahay markuu imtixaanka ku guuleystay wuxuu ku yiri fi nafsi suura ni'mal 'abdu innahu لفظي لغت المامي سليمان إنا وجدناه صابرا نعم العبد أي إلهي كت المامي وحنو هاللي أدون صبر بدن وياهي يسوون نعم العبد أوابنا والله شاهد إذن لبدا امتحان با والله والله اسمريه إلهي القرآن كوحين وقال رمي النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام والله بدا امتحان بلمريي لكن لبدا امتحان با وحيابا إلهي فرعين أديك سدسي وقوليسته امتحانك الربطة فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون إلهي وحو النبي فرعين وحانك أمري كدوا قالت وحي شيغي سنة هودك تاجي كجيسو هذا وحي لو فري سماه iyaguna waxay doonaan ha sheegaan waa saaxir waa kaadib waa shaacir waa kaahin waa kan ay wala maaga ilaahay wuxuu ku yiri inna kafaynaka almustahzi'in kuwa kugu jeesjeesaya anaga kaaga filan baa ilaahay yiri aday kugu jeesjeesayaan laakiin hatta taada dambi ka weyn bay ku jiraan oo maxay ah الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون بإلهي وقوى الله سبحانه وتعالى عدك لكل ما نين يولا عابديا هذا النبي محمد عريري بهالي كهالي ربي وحلق الشيء يدين كيسي سيدا اللوغو هريمي واحد قياستا أدقى
innaga wax laga yaaba inu dhahno dacwad baynu sheegno dadkii baa aqbali waayo bal waxaad qiyaastaa iyadoo adeerkaaga laxmiga ahi uu ku dabagalo oo halkaad istaagtaba markaad tidhahdo war ilaahay ka baqa uu yidhahdo kan yar annagaa dhalay oo waxba ma sheegayo waa been waa dawaqeeyaha dhegaysanina maxaa kuu dhici lahaa yacni inay dadku wax kaa dhegaystaan daaye haddii adeerkaa iskaa daba taago oo markaad wax sheegtaba isna wax kaa daba sheegaya nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam cid kale daaya adeerkii abiilahab baa daba taagnaa oo markuu wax sheegaba wax kale tilmaamayay ilaahay diintiisa sida looga jeestay buu cidhiidhi galay nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaahay baa uu markhaati furaya cidhiidhigaasi jiro walaqad naclamu annaka yadiqu sadruka bima yaquuluun baa ilaah yidhi waa ognahay in laabtaadu cidhiidhiyoomayso waxay ku hadlayaan daraaddeed waxay ku hadlayaan daraaddeed inay laabtaadu cidhiidhiyoomayso aayaad kale qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun falaclaka taarikun bacda maa yuuxaa ilayka wadaa'iqun bihi sadruk an yaquuluu lowlaa unzila calayhi kanzun aw jaa macahu malak aayaad badan baa ilaahay kaga warramaya nabiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhiga soo gaadhay laakiin malxal muxuu kaga baxayaa ilaahay wuxuu yidhi fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin ilaahay u tasbiixso adigoo tasbiixdaada ku maraya amase ku dheehaya xamdiga alle subxaana wa tacaala inta sujuudana ku biiraya ka mid noqonaya waxay culammadu yidhaahdaan halka kan waxaa nebiga loo sheegay dawaa-un yustashfaa bihi min diqi sadr wa tiryaqun lilaxzaan bay yidhahdaan dawo lagaga caafimaado laab cidhiidhiga iyo wax lagaga bogsado murugada iyo tiiraanyada oo ah subxaana allahi wa bixamdi iyo salaad ilaahay subxaana wa tacaala loo tukado walidaalik ay culimmadu waxay leeyihin aayaddani waxa ay sheegaysaa tasbiixaadku inay yihiin cidhiidhiga qofka muslimkii markuu galo wuxuu kaga baxo cidhiidhiga nafsiga ahi markuu ku qabsado waa wax lagaga baxo qur-aanka dhul badan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tilmaamay in mashkelada haysato waxaa la amray sabir oo tasbiixso ama sabir oo salaad adeegso مثلا في سورة قاف إلهي وحليه فاصبر على ما يقولون waxay ku hadlayaan ee afxumo ay sheegayaan ee alle iyo diintiisa ka sheegayaan ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sheegayaan fasbir calaa maa yaquuluun baa ilahay yidhi waxay ku hadlayaan ku sabir oo maxay samee wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla اlguruub wamin alleyli fasabbixu adbaara sujuud baa ilahay yidhi tasbiixso adigoo ku dheehaya xamdiga alle waagu intaanu beryin iyo cadceednu intaanay dhicin iyo habeenkii mufasiriinta badh baa meeshan salaad ku fasira mufasiriinta badhna daahirkeeda ku fasiraan ayan kaanat waa labadii masale aynu tilmaamaynay dhibtu markay qabsato in la tasbiixsado fii suurati kaafir ilaahay wuxuu leeyahy fasbir ina wacd allahi xaq wastakfir lidanbik wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar sabir ilaahay yaboohiisa iyo ballankiisa waa dhab oo dembi dhaaf weydiiso oo wasabbix bixamdi rabbik tasbiixso adigoo ku marayo ku dheehaya alle mahadnaqi fii suurati tuur baa ilaahay wuxuu leeyahy wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wasabbix bixamdi rabbika xiina taquum ومن الليل فسبح وإدبار السجود وإدبار النجوم في سورة الإنسان يا إلهي وحلي فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا وهي علماء إلى هذا ميل كسته ونبي عليه الصلاة والسلام انت بدن صبر لفره ودي بأي قبصته khaasatan dhibta nafsiga ah waxaa la faray nebigu calayhi salaatu wasalaam dawadiisu inay tahay inuu tasbiixsado alaslu dikru llahi subxaanahu wa tacaala tatmainu lquluub alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub kaasaa asala tasbiixda iyo taxmiidguna waxay ka mid yihiin dikri llahi subxaanahu wa tacaala si gaara markaa loo faray nebiga calayhi salaatu wasalaam cidhiidhi hadduu dareemo oo hadal xumo iyo af xumo
iyo cay iyo ceebayn iyo haydaartayn haddii lagu hayo inuu maxay tasbiixsado. waxaa kaloo ilaahay qur-aanka inoogu soo naqliyey nebi cidhiidhi jasadi iyo mid nafsiiba qabsaday oo ilaahay tasbiixtan isna ku badbaadiyey. wadannuuni id dahaba mugaadiba fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ظulumaati an laa ilaaha illaa ant subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. nabiyullaahi yuunus qisadiisa qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow haddana uu sii galay xuut hungurigii faltaqamahu lxuut baa ilaahay yidhi, muu calaalina wuu libqiyey, xuut baa haddana liqay baa la yidhi. halkaa isagoo ku jira fanaadaa fi ظulumaat baa ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. muxuu ku qayliyey, muxuu ku dhawaaqay? an laa ilaaha anta waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. laa ilaaha illaa ant, ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak xumaka hufnaantaada. yacni rabbi meeshan uu ku jiro wuxuu sugayaa bay culimmadu leeyihin inaanu dulmi alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidalaamin lilcabiid. wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. saa daraaddeed bu wuxuu leeyahy laa ilaaha illaa ant, ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak xumaka hufnaantaade, inii kuntu min alظaalimiin buu leeyahy, anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. ilaahay subxaanaه wa tacaala qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa sababu najaati baa ilaahay inooga warramay. rabbi wuxuu leeyahy falowlaa anahu kana min almusabixiin lalabitha fii baطnihi ilaa yowmi yubcaثuun. falowlaa anahu kaan, haddii lala yahay baa ilaahay leeyay inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa ilaahay leeyay, haddii taa lala yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. taa macnaheedu waxa weeyaan ilaahay wuxuu tilmaamayaa tasbiixaadkiisa ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badi liqday. oo marka hore baddu dee geed la ciirsadaana bay soomaalidu tidhaahdaa. baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa iطmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo waanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda suuratu taha adeegsanaya. suuratu taha ilaahay wuxuu leeyahy maxay? fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaaءi اleyli fasabbix waaطraafa الnahaari lacallaka tardaa baa ilaahay yidhi. waxaa nabiga lagu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam, sabir waxa ay ku hadlayaan eefxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya alle mahadnaqi cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. fasabbix wa aطraafa الnahaar baa la yidhi maalinta dacalladeeda, yacni istawcaba tasbiixu اlyowma kullah. habeen maalin cadceed soo bax cadceed dhac wakti kastaa la sheegay, awal leyl iyo atraaftaba. tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiye u hesho. idan cid kastoo warwarhayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunye u hayo ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyaddaadu degto, aada xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaabaa ilaahay tilmaamaya tasbiixda ilaahay. adigoo tasbiix
iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. xataa culamada badh baa waxay yidhaahdaan salaada lafteeduba da iyaba waa tasbiixu, oo ilaahay qur-aanka markuu tilmaamayo fii buyuutin adina allahu an turfac wayudkara fiiha smu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walasal. yusabixu lahu salaadoo dhan baa lagu iطlaaqay bay leeyihin tasbiixdatan. marka tasbiixda iyo salaada marka horeba waa min ahami maa yashtagil bihi اlinsaanu fi salaatih, waa tasbiix iyo taxmiid. walidalik nabigu calayhi الsalaatu wasalaam xadiidkii mucaawiyata bn اlxakam, ninkii salaada waagii hore waa la iska hadli jiray, adigoo salaadaada iska tukanaya ayaa ninkan kugu xiga bal reerkii ka warraad iska odhan karaysay, dhibi ma jirin. mar dambe uu soo degay qur-aan ilaahay uu tilmaamayo waquumuu lilaahi qaanitiin, inaan salaada wax kale lagu samayn. nimaan isaga warkaasi soo gaadhin ayaa salaadii ku hadlay, nin baa hindhisay, yarxamuka allah buu iska yidhi, dabeetana waa loo sanqadhiyey inuu warkaa joojiyo. war maxay indhaa igu gubaysaan buu yihi, sakaladku hooyadeedi ka goblantay, haddana hadalkiibuu sii waday. salaaddii markii laga baxay buu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. wuxuu leey weligay ma arag macallin ka fiican nebi moxamed calayhi salaatu wasalaam, ima maagin oo ima dagaalin. wuxuu igu yidhi war salaada tani uma suubamo bini aadamka hadalkiisa wax ka mid a, inamaa huwa atasbiixu waltakbiiru wa qiraa'atu lqur'aan buu ku yidhi, xadiidkii muslim ku yahay. inamaa huwa salaaduba waa tasbiix iyo takbiir iyo qur-aan la akhriya buu nebigu u tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. walidalika culamadu waxay yidhahdaan salaada ilaa 7 meelood oo ka mid a tasbiixaadka ku soo arooraan bay yidhahdaan. kow, iftitaaxiyaadka salaada qaybo ka midi waa tasbiix, subxaanaka allahuma bixamdik waa ta lagu bilaabo, amaba se allahu akbar kabiira walxamdu lilahi kaiira wasubxaana allahi bukratan waasiila. iftitaaxiyaadka wax ka mid ah gaariga KCL 190L ninka liha qaadaa la yidhi, KCL 190L. tasbiixdu markaa salaada waa lagu bilaabaa, oo rukuucda waa tasbiixsanaa subxaana rabbiy alcadiim, oo sujuudda waa tasbiixsanaa, oo aayaatu tasbiix qur-aanka markaad akhriyaysa hadday soo ararto waa tasbiixsan kartaa, oo imaamka marka la tambiihiyo hadduu qaldamo waa la tasbiixsadaa, oo qofka aan faatixada aqoone salaada la barayo intuu faatixada ka baranayo tasbiix buu ku tukan karaa, oo marka salaada la dhammeeyo waa la tasbiixsadaa. idan waxay yidhahdaan waa 7 meelood oo ka mid a salaada oo tasbiixa. haddaba salaadu waa nooc min atasbiixaat. qofka muslimkii marka haddii dhibi qabsato, nabigu calayhi الsalaatu wasalaam idaa xasabahu amrun fazaca ila الsalaa, hadday dhibi qabsato salaada xaggeedu u degdegi jiray nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. haddaba dayqa iyo dhibtu markay jirto waxa lagaga baxa ee itminaan lagu helo, ee rida alqalbi aad ku helayso, ee deganaanshiya aad ku helayso, ee xanuunada maanta dunida waalay aad kaga bogsanayso. dunida waxaad maqlaysaa qofkan stress baa ku dhacay, qalaq baa ku dhacay, ikti'aab baa ku dhacay, depression baa dhacay, waa xanuuno tiro badan oo nafsaaniya, oo dhammaantood qofka bini aadamka ah systemkiisii neerfaha iyo hormoonadiisu u shaqaynayeen khalkhal geliya. maanta xanuunada ugu badan ee bini aadamku bay yidhahdaan asalkoodu waxyaabahaasu ka bilaabma, marka dambe biological isu bedelaa bay yidhahdaan. waxaasoo xanuun ah aslanba intaanu kugu dhicin wax lagaga bogsado waxaa ka mid ah culays kastoo ku hayaa wuxuu kaa degayaa, ayaa ilaahay leeyahy tasbiixda haddaad la timaado. dhanka labaad, hadday fitnadu kaaga timaado, maalka iyo sultada iyo xoogga iyo marka aada isbiddo, iyaduna waa khatar. ina alinsaana la yadqaa an ra'aahu istaghnaa baa ilaahay yidhi. bini aadamku waa qooqah, waa kibraa, waa xadgudbaa hadduu arko inuu isku filaaday, hadduu arko inuu sulto helay, maamul gacantiisa power u helay, hadduu arko inuu hanti helay, isna shaydaanku waa afuufaa.
afuufkaana waa laga bogsan karaa. dunidaynu maanta naqaano dadku maalmahay guulaysteen, maalmaha caynkana ka dhacay, cududooday muujiyaan. dowladdu waxay soo bandhigtaa maxay milatarigeed iyo waxeedoo dhan. yacni soomaalidu maalintay xorriyadda heshay hees iyo damdam iyo alla caasidii bay bilowday. bini aadamku xataa dadka in badan oo markay guurka uu sallaxmay uu guursado habeenkaasi macsi iyo beliya baas baa la wadaa. asalkuna wuxuu ahaa markaad nicmo hesho inaad shukri naqdid. nabiyullaahi moxamed calayhi salaatu wasalaam 23 sannadood buu diintan waday. waa u gaajooday, waa u dhib mutay, waa u dagaalamay, waa u yacni wax nolosha laga soo maroo dhan buu ka soo maray. waxa nolosha laga soo maroo dhan hortiisa raggiisa lagu leynayay oo aan waxba u tari karaynin. sabranaala yaasir iyo wixii lagu hayay maka raggii joogay buu la noolaa isagoo waxba ka qaban karin. cidhiidhigaasa soo gaadhay. isagoo ka hijroodo ka tegey ayay ka daba yimaadeen. gaaloo dhan baa soo adeegsatay oo meeshii ay joogeen lagu soo wada weeraray. carab oo dhan baa dhan ka wada martay. waxaasoo dagaal u soo maray. ilaahay baa u hiiliyey. dabeetana ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala aakhir suura qur-aanka soo degta ka suura kaamila idaa jaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja. haddaad aragtaba ilaahay yidhi ilaahay guushiisa kuu timi iyo dadka oo diinta soo wada gelaya. dee caamul wufuud markii laga bilaabo qabiil qabiil baa nebiga loogu imanayay iyo reer reer u socda annana waanu islaamnay leh. haddaad aragto dadkoo diinta soo gelaya oo wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illaahi afwaaja, dadkoo koox koox diinta u qaadanaya haddaad aragtid maxay samee baa ilaahay ku yidhi marka. ma badhbadhaadhnay qaad baa la yidhi mise sidii soomaalida balkaalay canaybay bay qaadeen markay calanka heleen? maya. ilaahay wuxuu ku yidhi fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu innahu kaana tawaaba. tasbiix aada xamdiga alle ku maraysid iyo istikfaar la kaalay ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa toobadda aqbale. waxay culimmadu yidhaahdaan tanna waxaa lagaga badbaadaa alcujbu, isla weynida iyo istikbaarka iyo kibirka oo bini aadamku dhankaana marbuu u wecdaa. dhankaana dee waaba halkuu ibliis ka bilaabay. ana khayrun minhu da halkuu ka bilaabay weeyaan inuu qofku kibro. ilaa ilaahay ku yidhi am kunta astakbarta am kunta min alcaaliin lagu yidhi. war miyaad isweynaynaysaa mise markii horeba waad korrayso hoos baa lagu soo dhigay. bini aadamku hadduu cududiisa arkana wuu afuufmaa inuu dadkaba ka wanyuu ismoodaa. ilaahay nabiyullaahi moxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu guulaystay waxaa lagu yidhi markaana haddaad guusha aragtana tasbiixda laazim subxaana allahi wabixamdi subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik allahuma kfir lii ayuu nebigu ka dhigay rukuucdiisa iyo sujuuddiisa markii ay aayaadkani soo degeen. idan halkana waxaynu arkaynaa tasbiixda mushkilaadku markay jiraanna in iyada la laazimo saa qur-aanku inoo tilmaamayo. barwaaqada iyo badhaadhuhu markay jiraanna in iyada la laazimo. idan waa furo ka mida furayaasha nolosha. haddaad rabto nolol degan inaad ku noolaato, haddaad rabto nolol aan warwarka iyo walbahaarku ku badnayn inaad ku jirto, haddaad rabto nolol aan waxa khaarijka ka ahi aanay ku dhibin, hadduu col yahay iyo hadday colaad tahay, hadday cay tahay, hadday ammaan iyo suldo iyo xoog iyo xoolo tahay, labada midna aanay ku dhibin, aada qof normal oo ilaahay addoomihiisa ka mid a aada ahaateed aada rabto, waxaa qur-aanku inoo tilmaamaya tasbiixda badsada. dunidaynu ku noollay kaa'inaadka joogo oo dhami ilaahay wuxuu inoo sheegay inay wada tasbiixsanayaan. waa thaqaleynka un ciddan loo taaglaayay ee kolba meeluba cararaysa. saa daraaddeed baa ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku tilmaamayaa 13 aayadood oo qur-aanka ka mid ah oo 11 suuradood ku soo arooray ayaa tasbiixda waxaa loo tiirinayaa kaa'inaadkaasi.
في سورة الرعد، في سورة الإسراء، في سورة الأنبياء، توبة، سبأ، صاد، حديد، حشر، صف، الجمعة، التغابن، سور كاسودن يد الله تيرين أيه ويصبح الرعد بحمده وأنكت كاسبا إلهي ليه وتصبح سنة سوى ولبا حمدي قال لك هي وسخرنا مع داود الجبال يصبحنا والطير نبي الله داود إلهي وحلي وحان وسخر ري بورها للتسبيح سنجري الجبال والطير أي هل كان إلهي كنت المامية تصبيح سنة بل إله القرآن كوحو كنت المامية تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء لا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا إركا واحد جرا يدلك واحد جرا تضبط إر يدلك واحد جرا ومن فيهن وحكوا السجن ودمه إلهي بيو تصبيح سريع وإن من شيء لا يسبح بحمده شيء ما جرى إلهي لا إلا يو تصبيح سنية أي نكون بان فهمين تصبيح له عد والبنا إلهي وحد المام مسلك وخاصة طريقة وخاصة يو تصبيح سدانين يجرت ألم ترى أن الله يسبح له من في السماوات والأرض والطير صافات كل قد علم صلاته وتصبيحه والله عليم بما يفعلون مد والبا طريقه وتصبيح سدب ليه با إلهي تلمامية بله وحد عضه كائنات كالتسبيح ده إن مرر كبني آدم كلا مقشيه معجزات النبي محمد عليه الصلاة والسلام آيات كي صحابة ضيركتك كرد عليه وحكمده حديث كبخاري عبد الله بن مسعود ورينيو ولقد كنا نسمع تصبيح الطعام وهو يؤكل بوليه ابن مسعود وحلي وحانو هاي كوا مقلية عنده تصبيح سنة نقول عنينا ولا الرؤيا وانا تصبيح سنة عنده عنيني وتصبيح سنة إلهي بمغشيه سبحانه وتعالى وإن من شيء لا يسبح بحمده ويا وحكم ده حديث أبي ذر ورينيو إمام الطبراني صار الشيخ الألباني صحيح كنت الماميو وحلي وحان فردي حاضر وحانها النبي عليه الصلاة والسلام اكتيسا حلقة سقوا فردية وقعنت قرورح دقحان يرير قعنت كوهيا ويدقحانت وقعنت كوهيا تصبح سنة سبولي النبي قالوا لا فرديني أنه حلقة فردينا بولي كلمة ولما وحط المامي وفينا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي بان قمدها بولي رجع حلقة فردية خلفاء ساكمدها ددك فردية قدامنا dhagxanta uu nabigu gacanta ku haya tasbiixdeeda way maqlayeen iyadoo la wada fadhiya la maqlay inta nabigu ku mudaynini wuxuu u dhiibay Abi Bakar ba gacanta ku qabtay markaasay tasbiixsadeen qururihi waliba tasbiixdana dadkoo dhami waa maqlayay buu yiri Abi Bakar baa nabiga ku celiyay alayhi salaatu wasalaam nabiga hadana wuxuu u dhiibay Umar markaasay gacanta Umarna ku tasbiixsadeen dadkoo dhan baa maqlayay buu leeyahay markaasuu nabiga ku celiyay alayhi salaatu wasalaam dabeetana nabiga wuxuu u dhibay haddana Uthmaan buu yidhi markaasay sidii oo kale tasbiixsatay markii dambe dadka loo dhiibay buu yidhi qof dambana lamay tasbiixsan buu leeyahay dadka iyagii kale ma tasbiixsanin idan xadiidkani waa xadiid culimadu ay sixadiisa tilmaamayaan waxaanu sheegayaa in xataa qururux ay gacanta ku hayaan saxaabada tasbiixaadkeeda in la maqlay cunna ay cunayaan in la maqlay kainaadka oo dhan baa tasbiixsada waa kii xadiidkii saxiixaynka ku yaala Abu Hurayra warinayo nabigu leeyahay alayhi salaatu wasalaam nabiyada ka mid ah ayaa quraan yaqaaniintay markaasuu buulkeed meesheedii oo dhan amray in la gubo dabeetana ilaahay baa waxyooda waxa lagu yiri ma hal quraanyi inay ku qaniintay ayaad ahraqta umma min al-umam tusabbih ayaad ummad umara ka mid ah oo tasbiix sanaysa aad u gubtay baa la yiri idan nagu maxallo shaahidkeenu u soconaa wax weeyaan umma min al-umam tusabbih quraanyadaas meesha daadsanayd inay iyana tasbiix sanaysa ayuha al-ahibba tasbiixaadku sida ay muhiimka diintan ugu yihiin ilaahay subxaanahu wa tacaala 7 suuradood oo quraanka ka mid ah buu ku bilaabay
boqol iyo afar iyo tobanka suuradood toddoba ka mid ah ayaa tasbiixaadka ku bilaabma. sabaxa lilahi ma fi الsamaawaati wama fi اlard wahuwa alcaziizu اlxakiim. suurat اlxashr iyo suurat saf aaya waaxida bay ku bilaabmaan. suurat اlxadiidna ma fi lardi gunbaa ah wاlardi sabaxa lilahi ma fi الsamaawaati wاlardi wahuwa alcaziizu اlxakiim. waxaa kaloo ku bilaabma suurat اljumca yusabixu lilahi ma fi الsamaawaati wama fi اlard almalik alquduus alcaziiz alxakiim. waxaa kaloo ku bilaabma suurat taqaabun yusabixu lilahi ma fi الsamaawaati wama fi اlardi lahu اlmulku walahu اlxamdu wahuwa calى kuli shayin qadiir. waxaa kaloo ku bilaabma sabix isma rabika alaclى aladii khalaq. waxaa kaloo ku bilaabma subxaana aladii asraa bicabdihi leyla. toddoba suuradood. 5 suuradood oo qur-aanka ka midana xamdaladay ku bilaabmaan. alxamdu lilahi rabi اlcaalamiin alxamdu lilahi aladii khalaqa الsamaawaati walarda wajacala nuura wظulumaat. yani ancaam iyo baqara iyo kahf alxamdu lilahi aladii anzala calى cabdihi اlkitaaba walam yajcal lahu ciwad iyo saba. 5 suuradood oo qur-aanka ka mid iyaguna waxay ku bilaabmaan maxay? xamdala. haddaba ilaahay subxaanahu wa tacaala tasbiixdaasi siyaqa ficil maadi iyadoo waa soo aroortay 4 jeer, ficil mudaaric iyadoo waa soo aroortay 20 jeer, siqatu amr iyadoo 18 jeer, siqatu ismi faacil iyadoo maratayn, siqa masdara iyadoo 2 goor, siqa ism iyadoo 41 jeer. yacni 87 meelood bay tasbiixda ku soo aroortay oo 83 aayadood ku jira oo 47 suuradood oo qur-aanka ka mid ah. in qur-aanka 114 suuradood 47 ka mid a tasbiixi ku jirta waxa ay tilmaamaysaa kamiga tirada badan leh ee kayfiyaadka tirada badan leh u soo arooray waa daliilun calaa fadlihi wa jalaalatihi bay tilmaamayaan bay leeyihin culimmadu. tasbiixdu weynideeda iyo fadligeeda iyo cinda allaahi siday qiimaha ugu leedahay ayay sheegaysaa bay leeyihiin. intaasoo siyaqoo tiro badan leh inay qur-aanka ugu soo aroorto 47 suuradoodna ay ku soo aroorto 83 aayadoodoo ka mid ah. ayuha alaxiba waxaan leenahay marka tasbiixdu siday muhimka u tahay ilaahay ambiyada inta badan ee qur-aan ku soo aroortay in badan oo ka mid a tasbiixdooda ilaahay inoo sheegay. nabiyullaahi moxamed risaaladiisa calayhi salaatu wasalaam in alla soo diray waxyaabaha lagu cileeyay waxaa ka mid a in dadku tasbiixsadaan. inaa arsalnaaka shaahidan wamubashira wanadiira litu'minuu biاllahi warasuulih watucaziruuh watuwaqiruuh watusabixuuhu bukratan waasiila baa ilahay lehy. waxaa nabiga loo soo diray in ilaahay la rumeeyo oo rasuulkiisa la rumeeyo oo la weyneeyo oo loo hiiliyo oo alle loo tasbiixsada baa la yidhi bukratan waasiila. waxay culimmadu yidhaahdaan litu'minuu billah iyo walitusabixuuhu bukratan waasiila baa loo soo diray nabiga calayhi salaatu wasalaam. waxay yidhaahdaan nebiyullaahi muusa markuu dalbaday walaalkii in alle nebi uga dhigo waxay yidhahdaan waa ninkii walaal ugu anfac badnaa baa la yidhahdaa nebi muuse, waayo walaalkii ilaahay wuxuu uga baryay in isna nebi laga dhigo. nebiyullaahi muusa walaalkii markuu rabay in nebi looga dhigo ee ilaahay ka aqbalay maxaa uu ku cileeyey? wajcal lii wasiira min ahli haaruuna akhi ushdud bihi asri waashriku fii amri. sababtu u dalbanayaa waa maxay? kay nusabixaka kaiira buu yidhi, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. ilaahayo walaalkayna rasuul ka dhigo igu dar oo igu xooji kay nusabixak si aanu kuugu tasbiixsanno oo uu iila xoojiyo dikriga ilaahay subxaanahu wa tacaala rabba uu igu dir buu leeyahy. nebi yuunusna waynu soo maray tasbiixdiisii iyo in ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala waxa lagu badbaadiyey. qur-aanku wuxuu ka warramayaa nebiyullaahi muusa oo markuu yidhi rabbi aan ku arko ee rabbi yidhi yaa arkari may sida buurtaa eeg ee rabbi buurta tajalli u sameeyey ee buurtii dekan dekan noqotay markuu miyirka ku soo noqday tasbiix buu ka bilaabay. falamaa afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. tasbiix buu ka bilaabay baa la yidhahdaa. nebiyullaahi zakariya
ilaahay wuxuu weydiistay in ilmo la siiyo isagoo gaboobay ilmihii baa rabbi yidhi waa ku siiyey aayad ii yeel baa la yidhi aayadda waxaa la yidhi 3 maalmood dadka ha la hadlin ramzi mooyaane ishaaraat inaad kula hadasho mooyaane hadal caadi ah kula hadlin laakiin arrin iyada ha ka tegin baa la yidhi wadkur rabbaka kathiiran wasabbix bilcashiyi walibkaar baa la faray ilaahay ilmaha waa ku siinayaa laakiin dikriga ilaahay badso dikrigii markii la sheegay tasbiixdu waa ka mid haddana gaar baa loo sii sheegay bay leeyihin oo waxaa la yidhi wasabbix bilcashiyi walibkaar nabiyullaahi ciisa ilaahay wuxuu tilmaamayaa aakhiro marka la soo taago ee la yidhaahdo maa anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah maadaa dadka ku yidhi anigii hooyaday ilaahya naga dhigta waxau ka bilaabi doonaa baa ilaahay leeyay qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq subxaanak buu ka bilaabaya nabiyullaahi muxamedna ilaahay wuxuu faray qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman itabacanii وسبحaan الlahi وma أna min الmuشhrikiin dadka waxaad ku tidhaahdaa baa ilaahay yidhi jidkayaan idinku yeedhaya waa kan ilaahay baan idinku yeedhaya anigoo calaa basiira ku sugan ana waman itabacanii aniga iyo intay raacdayba وasubxaana الlahi dheh baa la leeyay وma أna min الmuشhrikiin ilaahay baan xumo ka hufayaa inta rabbi ceebaysana kama mid yahi mushriku waa ceeb leh ilaahay sifaadkiisa iyo asmaadiisa iyo magacyadiisuu diiday cibaadadu alla la siinayuu diiday rabbi buu ceebeeyey weeyaan ilaahay markaa wuxuu leeyahy waxaa tidhaha wasubxaana allah wamaa ana min almushrikiin bale qur-aanku ambiyada daaye dadka kale saalixiinta ah ee ilaahay jannaadka korkoreeya u ballan qaaday astaamahooda waxaa lagu suntay tasbiixdu inay ka mid tahy inamaa yu'minu biaayaatina aladiina idaa dukiruu biha kharuu sujada wasabaxuu bixamdi rabbihim wahum laa yastakbiruun tatajaafa junuubahum can ilmadaajic ilaahay wuxuu tilmaamaya kuwa aayaadka iyaga rumeeyey inamaa yu'min biaayaatina aayaadka iyaga kuwa rumeeyey waa kuwan oo qura baa la tilmaamaya waa kuwa ilaahay marka la xuso ee la xasuusiyo hoobta iyagoo sujuudsan oo wasabaxuu bixamdi rabbihim baa ilahay yidhi ilaahay u tasbiixsada iyagoo ku dheehaya xamdiga alle waan isweynayni ku jirin baa rabbi leeyahy masaalixiinta qura maya ilaahay malaa'igtu inoogu tilmaamo innaa lanaxnu lmusabbixuun bay tilmaamayeen yusabbixuuna alleyla waannahaara laa yafturuun watara almalaa'ikata xaafiina min xawli alcarsh yusabbixuuna bixamdi rabbihim malaa'igtaa ilaahay wuxuu tilmaamay inay tasbiix laazimaan ahlu janna dadka khayrka badan leh ee guulaysta ilaahay wuxuu tilmaamayaa inay ku dhawaaqayaan dacwaahum fiiha subxaanaka allahuma wataxiyatuhum fiiha salaam waakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamdiya tasbiix baa ilaahay kaga warramaya ahlu jannu dacwaahum fiiha subxaanak ayaa rabbi ku sheegaya subxaanahu wa tacaala ayuha alaxiba tasbiixdu diinta markaa maqaam sare kaga jirta dadkan dambe waxyaaba bidaca ama bidac la mooday baa la isku dayay in lala dagaalamo laakiin waxaad moodaa in la raaciyay wixii diintu faraysay dadka waa suufi iyo waa kan baa la yidhi dabeetana dadka cidda ugu fiicani fariidka ahi waa ninka uun salaada yara haleela markuu ka baxo tiro aan la garanayno faraacaynkaa la yidhahdo subxaan allah inta la yidhaahdo dhameeyo iska taga laakiin nolosheenna waxay u badan tahay in tasbiixaadku ku yaraadeen iyadoo aynu dadkii laga yaabo inaynu ka mashkilad badannahy oo ay ahayd innaga subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiimtu inay nagu tiro badato nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiiska muslim warinaya abidar uu ka soo wariyey waxa uu la yidhi nabigu wuxuu ku yihi alaa ukhbiruka biaxabi alkalaami ila allah waxyaaba alla u jecelya ma kuu sheegaa buu nabigu ku yidhi haya noo sheeg baa la yidhi ilaahay rasuulkiisiiyo ina axaba alkalaami ila allahi subxaana allahi wabixamdihi buu nabigu ku yidhi kuwa iyagu alla ugu jecel yahay waxaa ka mid a subxaana allahi wabixamdih xadiiska labaad abidar uu warinaya wuxuu leeyahy nabigaa la weydiiyey ayu lkalaami afdalu warka maxaa u fadli badan nabigu wuxuu ku yihi ma stafa allahu limalaa'ikatih
wixii alle malaa'igtiisa u doortay aw licibaadi oo waa maxay subxaana allahi wabixamdi idan ayuha alaxiba tasbiixdu ama wardigu wuxuu ka mid yahay alcibaadaat almutlaqa cibaadaadkay culammadu yidhaahdaan cibaadooyinkaan waktiga lahayn shuruud lahayn waxaa laga yaabaa salaad soon xaj shuruuday leeyihin waqtay leeyihin waa la mudeeyey waqtiyadaasunbaa la sameeyey ama tasbiixdu waxay ka mid tahay maxay cibaadada mutlaqa ah fii ayi makaan iyo fii ayi waqtin ba aada la iman karto waxaanu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adkaarta ugu fiican inay ka mid yihin subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim subxaana allahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wazinata carshi wamidaada kalimaati haweentii wardiday uu nebigu kusoo noqday wuxuu u sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam intii ay wardinaysay wax ka fadli badan isagu yidhi oo ah weedhahana subxaana allahi wabixamdi ilaahay baan xumo ka hufaya anigoo ku dheehaya mahadnaqiisa cadada khalqihi tirada makhluuqaadkiisa iyo zinata carshihi iyo ridaa nafsihi iyo midaada kalimaati idan ayuha alaxiba tasbiix ama tacaamkaa ha noqoto ama salaadba ha noqoto cumar bn اlkhadaab maxaa laga sheegayay walow kuntu musabixan la atmamtu salaaddii qasriga ahayd markuu ka warramaya ee ciddii dheeran muxuu yihi walow kuntu musabixan haddaan tukanayo sunno yacni haddaan tukanayo anigoo safara tafaralkaa baan dheerayn lahaa buu leeyay walow kuntu musabixan la atmamtu idan tasbiixdu waxaad la yaabto haddaad aragto waa la tasbiixsadaa waxaad istixsaansato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa waxaad istiqraabsato haddaad aragto waa la tasbiixsadaa waxaad inkaaraysa haddaad aragto waa la tasbiixsadaa sharcigu intaba wuu soo arooriyey shiddadu markay jirto waa la tasbiixsadaa waa inaga aayaadka soo aragnay walaqad naclamu annahu yadiiqu sadruk bima yaquuluuna fasabbix ilaha yidhi nicmada marka la helo waxaa layna faray faraskeenna ama daabadeenna ama gaadhigeenna markaynu fuulayno inaynu maxayna idhaahno subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunaa lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun waxay culammadu yidhahdaan tajadud nicam nicmo hadday kuu cusboonaato falamaa afaaqa qaala subxaanak wuu caafimaad qabay dabeetana wuu miyir beelay dib buu u caafimaaday waxay yidhahdaan tajadud nicamka waxaa la yidhahdaa subxaanak waxaa ka mid a markaad ducaysanayso waa laga horaysiiyaa fasabbix bixamdi rabbik wastakfirhu baa ilaahay markaa yidhi waxay culammadu yidhaahdaan haddaad dembi gasho waa la tasbiixsadaa qaala awsatuhum alam aqul lakum lowlaa tusabbixuun ama ducadii allahuma anta rabbi laa ilaaha illaa ant waxay sheegaysaa in la tasbiixsado markaad wada eegto nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy man qaala subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim maalintii 100 jeer ninka yidhaahda dunuubtiisa waa la dhaafaa wain kaana midlu zabadi lbaxr saxiixeynku ku yaallay xataa hadday xoorka badda leeg tahay at least xataa haddaynu idhaahno sakaa'irta oo sakaa'irta maxaa ka badan subaxii markaad soo toosto ilaa iyo inta gabalku ka dhacayo ama adaa hadlaya ama mid hadlayaa dhegaysanaysa imisaa khayr aad u malaynaysa waagu markuu baryaabaynu war bilowna haddaanad adigu warramayna mid warramaya dhegaysanaysa ama t v ha ka warramaya ama raadiyo ha ka warramayo telefoon ha kuugu warramayo ama suuqa ku sheekaysta mid warramaya warkaa imisaad isleedahay baa kitaabka khayrka ku jira imisaad isleedahay baa se kitaabka sharka geli kara idan waxaad maanta cala alaqal waxaad sakaa'ir gashay haddii lagaaga dhaafayo subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim ood 100 jeer tidhaahdo wax la dhaafo maaha kurbada iyo mashaakilku markuu ku qabsado sida nabiyullaahi yuunus uu yeelay laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin waa la sameeyaa ayuha alaxiba cidhiidhigu haddaad gasho waa la sameeyaa idan waxaynu leenahay abaa hurayra waxaa laga sheegaa ibnu sacd ibnu xajar raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyay ibnu sacd baa wuxuu kusoo saaray bisanadin saxiix can cikrima
أن أبا هريرة كان يصبح كل يوم 12,000 تصبيحة maalin kasta inuu tasbiixsan jiray 12,000 oo jeer. innaga tusbaxaynu sidaana waa imisa waa 100 haddaad bar rogto laba rogto saddex rogto waxaad sodhanaysaa wallahi maanta cidi kaama badna soo maaha. haddaad 10 jeer rogto maxaad sodhan lahayd dee 1,000 jeer baad tasbiixsatay socay kaa maaha. abaa hurayra wuxuu leeyahy anigu 12,000 oo jeer baan tasbiixsadaa markaasuu weliba wuxuu leeyahy usabixu biqadri danbi buu yidhi dee warkan iyo waxaan kale aan akrinayo intaan dambaabay in leegun baan isleeyahy buu yihi tasbiixso. ayuha alaxiba ilaahay wuxuu ina farayaa dikriga inaynu badino, wuxuu kaloo ina farayaa tasbiixda gaar ahaan inaynu badino. yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kaiira wasabixuuhu bukratan waasiila baa layidhi. ilaahay dikri badan xusa si gaaraa loo soo tilmaamo waxaa la yidhi wasabixuuhu bukratan waasiila. wadkur rabbaka kaiira wasabix bilcashiyi walibkaar kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiira. tasbiixda inaynu badino, alaslu inaynu wardigoo dhan badino. oo saxaabigii ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadayda maanti imisaan ilaahay rasuulkiisii oo adiga ka dhiga. wuxuu nabigu yidhi intaad doonto nus baan ka dhigi, wuxuu sheegay rubuc baan ka dhigi, haddaad doonto ka dhig buu yidhi, haddaad ka badsatana khayr baad heli. siduu u waday ayuu markii dambe wuxuu yidhi haddaa ducada oo dhanba waxaan ka dhigi doonaa, waa waqti uu gaar u ducaysan jiray, ducada oo dhanba salligaagaan ka dhigi doonaa. wuxuu nabigu ku yidhi idan yukfaa hamuk, haddaad sidaa yeesho warwarkaaga waa lagaaga filaanaya. waxaa hubantiya waa tijaabina, haddaad warwartoo nebi maxamed ku sallida ilaahay wuu kaa qaadaya, haddaad warwartoo tasbiixsato waa lagaa qaadaya, haddaad warwarto laa ilaaha illa allah tiraa waa, haddaad adkaarta laasimto. laakiin intaynu adkaar laasimnaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay imaamu albukhaariy kitaabkiisa xadiidku ku khatimay, xadiidka ugu dambeeya kitaab albukhaari ku yaala waa xadiidka kan kalimataani khafiifataani cala allisaani thaqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila alraxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. saxiixeynka ku soo arooray nabigu wuxuu leeyay laba kelmadood oo carabka ku fudud aan waxba kaaga baahnayn. haddaad shaqaysanayso tumaaltay wax qoraysid gaadhigaaga haddaad wadato waad iska akhri karaysaa. soomaalidu haddaanu tirinayn ma jecla inuu wardiyo saxiixa maaha, wuxuu moodaa haddaanu tirs war rabbaa kuu tirinaya, waxba tiradana ku mashquuli. gaadhigaaga adoo iska wata waxba ha tirsane subxaana allah ma odhan karta adigoo gaadhigaaga wada. intaad jaamka ku jirto haddaad wardido misaad wardiyi lahayd waad umalaynaysa. waxaa laga yaabaa 100ka subxaana allah 1 minute 2 minute in lagu yidhaahdo. intaad jaamka taaganta qura ama intaad gaadhiga guriga ilaa shaqada intaad ku jirto haddaad samayso imisaad umalaynaysaa inaad tasbiixsan lahayd guriga ilaa shaqada bes haddaad tasbiixdaada ka dhigto. haddaad lugeynaysa iyo haddaad gaadhi wadatayba markaad guriga ka soo baxdo haddaad bilowdo inta aad shaqadaada ka gaadhayso intaad tasbiixsan lahayd. shaqadaada markaad iska fadhido haddaad tasbiixsato, shaqadaada markaad wadato haddaad tumaalta iyo haddaad laydh samaynayso iyo waxaad doonto haddaad qabanayso, haddaa carabka iyo afku waa iska dhaqdhaqaaqi karaan. subxaana allahida waad odhan kartaa. saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahy kalimataani khafiifataani cala lisaan, waa erayo carabka ku fudud, thaqiilataani fi lmiisaan, qiyaamaha marka la yimaado xagga wasniga culus, xabiibataani ila araxmaan, alle agtiina laga jecelyahy, ilaahay agtiisana waa laba kelmadood oo laga jecelyahy. waa subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim buu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. ayuha alaxiba darsiga dantan ka leeyoo dhami waxa weeyaan kow ilaahay kitaabkiisa inaynu dhuganno horta si fiican u fiirfiirino. weligaa haddaad mas'alo rabto inaad baadho musxafka faatixada ka soo bilow ilaa birabbi nnaas adoo su-aashaada wata waxay doontaba ha ahaato, waxaan kitaab ku qorayn baad soo helaysa. inta badan dadku waxmaysanaan kutubtii culamada qortay ka baadh, kutubta culamada waxaan ku qorayn baad helaysaa.
haddaad alle dhegaysato wuxuu kuu sheegayo. wax ku qoran oo aanaad weligaa fahmi jirin baad fahmaysaa haddaad qur-aanka faatixada intaad ka soo bilowday ilaa birabbi nnaas bal waxaan ku qoran aada eegto. xamdiga ilaahay muxuu ka sheegay haddaad eegto. subxaan allah ilaahay muxuu ka sheegay qur-aankiisa haddaad eegto. laa ilaaha illa allah maxaa qur-aanku ka sheegay haddaad eegto. aakhire maxaa qur-aanku ka sheegay. dadka waxay isweydiiyaan muxaadaraadka see loo diyaariya ilahay kitaabkiisa oo la akhriyaa laga diyaariyaa. axsan master loo noqdaa waa musxafkaas oo aad si fiican u akhrido oo si fiican u fahamtid. dariskan dantan kale oo dhimo waa laba shay. mar waa in xidhiidhkiina kitaabka alle la leedin uu weynaado, caqligiina ballaadhan, fahamkiina kordhi, xikmad baad heli. rabu samaawaati waalardi anzalahu bicilmihi baa ilaahay yidhi. aqoon baa alla ku soo dejiyey. kitaabun fasalnaahu calaa cilmin baa ilaahay leeyihi. idan cilmigaasi kitaabkan buu ku jiraa. ninba intuu kala soo baxaa buu leeyahy, ninba intuu ku tadaburaa buu leeyahy, ninba intuu ka fahmaa buu leeyahy. kaasi waa mid. ka labaadaan idin leeyina waxa weeyaan abnaa'i saxwa gaar ahaan wardigu wuu yaraaday. adkaarta dadku waa ku yartay. dadka bar tusbaxaa bidcaa bay yidhaahdeen, tasbiixdana way ku dareen. tasbiixdana tusbaxay raacday. hadday saa noqonayso tusbaxaaga iska sidoo tasbiixso. hadday tusbax iyo israacayaan tasbiixdu iska sidoo tasbiixso. asalku waxa weeyaan qofka muslimka ahi inuu ilaahay xuskiisa badiyo. intaad aadane iyo makhluuq xusi lahayd oo maxaa la yidhi aada odhan lahayd, inaad rabbigaa xuskiisa badiso. adkaarta wixii kuu fudud aada akhrisato. subxaana allahi wabixamdi, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwa. adkaarta soo aroortay allahuma salli calaa muxamed inaad wardi joogta a maalin kasta yeelatid. wardigu waktiba ma qaato. waktigaad shaqadaada wadato ayaad wardii kartaa. waxa hami inugu raran ee culaysina saaran ee warwardegi waayey ee dhakhtaraa kula wareeray waad ka maarmaysaa. waxaasoo warwariye heerye ah rabbaa kaa rogaya adduunka intaad joogto. aakhirana kuwa alxaamiduun ayaad ku biiri doontaa ee qur-aanka ilaahay ku tilmaamayo. الطائبون الحامدون كواسات كبير هذا آخره أتكتنا. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.